kulanti wanaagsan halkana waa garaha t v qodobbada warkana waxaa ugu waaweyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulan ugu yaedhay xubnaha hogaanka mucaaradka kana tanaasulay qaar ka mid a qodobadii la isku hayey ee wax kabeddelka dastuurka waxaana idiin soo gudbin doonaa xogta kulankii baarlamanku maanta ay yeelan lahaayeen oo baaqday iyo madaxweynaha soomaaliya oo tilaabooyin xusub qaaday filla soomaaliya oo baaritaano culus ka bilowday xaafiisyada hay-adda duulista hawada kadib markii somaalilan shalay ay sheegtay inay isku hagtay laba diyaaradood oo marayay hawada soomaaliya haddaba miyaa mar kale la bixiyey koodadka dowladda y u guurtay ee maamulka hawada madaxweynehi hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo iskaga cararay muqdisho kadib hanjabaado culus oo uu kala kulmay beesha hawiye dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay ciidamada somalilan iyo kuwa s s c kaatumo iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha dagaalkaas ka dhashay iyo turkiga woo muqdisho u soo diray mas-uuliyiin iyo saraakiil hordhac u ah ciidamadiisa la wareegaya amniga guud oo qalabkooda ka soo xerxertay ankaraa mar kale kulanti wanaagsan qodobadaasi aad daawateen oo faah-faasanayaan idiin soo gudbin doonaahase yeeshee ugu horeyn daawade waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka al leh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka ogeysiis muhiim ah ma doonaysaa barashada qur-aanka kariimka oo u gaaraa dumarka iyo caruurta oo ay dhigayaan macalimiin dumar ah oo khibrad sara leh waxaana lagu barayaa hingaadda iyo xifdisiinta qur-aanka kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka haddaba daawad yaal isqoros way socotaa waxaana kala xidhiirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama wac watsapka iyo imowga madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan wuxuu ugu yaaray xubnaha mucaaradka sida xogaha inuu ku helayno waxaana uu diyaarinayaa qorshe uugala hadlayo wax kabaddelka dastuurka iyo doodda ay ka keeneen xogaha ka imaanaya madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu tanaasulaad uu ka muujiyay inta badan qodobada dooda ay ka keenaan mucaaradka haddana diyaar u yahay inuu kala hadlo si loo gorfeeyo qodobada ay diidan yihiin islamarkaana taladooda y u soo jeedyaan dowladuna u dhagaysato oo isku dhinac wax loogu jiheeyo meeshana laga saaro isjiijiidka dastuurka ka dhashay iyo sidoo kale hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca mucaaradka ee qalalaasa abuuridda ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka go-an in dastuurka la dhammaystiro isla markaana doodiisa la sii wado hase yeeshee waxaa madaxweynuhu uu sheegay inaan la dhaafi doonin khayladhaanta mucaaradka oo saameyn adag yeelan karta isla markaana qaladaaso abuuri karta haddii taageero shacab dhankooda ay helaan xogu ay tibaaxayaan fariintan in loo diray sheekh shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka hadda ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka si kulankaas ay usoo ajiibaan welisa wax jawaab celina kama aysan imaanin sida wararkeenna hore aan idiinkugu soo gudbeynay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka tanaasulay ilaa iyo saddex qodob oo kamid ahaa kuwa ugu waaweyn ee mucaaradku ay diidanaayeen hasi yeeshee wuxuu ku dhegay hal qodob oo uu sheegay cidna anusan uga tanaasuli doonin qodobada uu ka tanaasulay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka mid ah qodobka dhigaya

sidoo kale madaxweynuhu qodobo kale oo kamid aha dastuurka afarta cutub ee wakabdlka lagu samey ayuu ka tanaasula waaaku adkabayaraatwaba laga bedelin arinta doorashooyinka oo a ia absanto dooraoqoodmarka mudxiladkiisdhamaado madan aya qdobkaaoona inuku adkyo mucaradka adi u suurtgasho kulankan uu qorsheynayo inuu la yeesho waxaana badantahay tanaasulaada madawenuhu u muujiyey marka la eego in xubnaha mucaaradkadhakooda ay dabacsanaan muujin doonaan maadaama dhamaan albaabada siyaasadeed ay kasoo xirmeen oo wax taagar a u waayeen mucaaradada dowlada madaxweyne xasan sheeh maxamuud shacabka somaaliyed ay u muuqataa ina ka heliyan xubnaha mucaaradka ilamarkaana ala safan yiin dowlada somaliya oo ay danaynayaan in la dhamaystiro dastuurka iyagana lagu soo celiyo awooda doorashada madaxweynaha jamhurad omlogaamindna sanadaa sooaadan si meesha looga saaro qorshaha ah in shasi boorso laagwata uu ku guuleysta kursiga ugu sareyadalka dana shisheeyenuuugu adeego xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si kastaba isiijida dheer kadib waxaa hadda u muuqata isku soo dhawaasheen arintaas laga sameynayo dowladda madaxweyne xassan sheekh maxamuud ayaana albaabada u furtay dooda mucaaradka si ay dhankooda ugala doodaan qodobada muhiimka ah ay tahay in dastuurka lagu soo daro waxaana horey mucaaradka u sheegeen in waxa madaxweynuhu uwada aysan ahayn dastuur la dhamaystiraya ay tahay gebi ahaanba in dastuurka la bedelayo dhanka kale fillan soomaaliya waxaa dadaalo xoogan ay ku bixisay afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay qancinta xildhibaanada kasoo horjeestay wax kabedelka dastuurka iyo ansixinta afarta cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka xildhibaanadii toddobaatanka gaarayay ee kulanka hore ugu yeeshay magaalada muqdisho sida cadna u sheegay inaysan qeybka ahayn dadaalada hadda socda ee lagu dhammaystiraya dastuurka ayaa badankood waxaa lagu qaabilay madaxtooyada dalka looga arimy e filda soomaaliya waxaana la kulmay madaxwene xasan she maxmud irwasar amse abdibare idwaaaegilaga anciyey doodaabeudyaaaugewmamamd si iiaa loo djiyu baajiyey ulaki balamanmaan aku asiin laayeen a cutub ee dastuurka waaanawaraka hor dgu soo gubiin madawenaray ulainuusa absoomin si xaalada aan looga darin oo xiisadaha taagan ee dastuurka ansiintiisa silwabdkkadhaay loo qabuujiyo madaxweynaha ayaa wada qorsho loogu cagdhigayo dooda dastuurka oo aysan u noqonin mid cid geyna lagala cararayo iyadoo la hordhigi doono cid walba oo iyadu qabta in wax laga boobayo si uu u noqdo mid lasla ogolyaha baarlamaank soomaaliya sixidda qodobo farsamo kadibna waxaa qorshuhu uu yahay in la meel mariyo waxaa suurtagala in sabdiga toddobaadka soo aadan kulanka ugu horeeya ee baarlamaanku uu noqda ansixinta afarta cutub ee dastuurka haddii isku soo dhowaansho madaxweynaha iyo mucaaradku ay ka sameeyaan qaybihii horee warka garaa tv ee daawanayan filla soomaaliya ayaa baaritaana culus waxay ka bilowday xaafiisyada hay-adda duulista hawada soomaaliya kadib markii somalilan shalay ay sheegtay in ay isku hagtay laba diyaaradood oo marayay hawada soomaaliya khataarna ay u galeen inay isku dhacaan baaritaanadan <imitant> waxaa bilaabay shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweyne xasan sheik maxamud raisul wasaar xamse cabdi bare oo loo xil saaray in ay soo baaraan cidda gudbisay xogta iyo sidoo kale sababta labadaas diyaaradood la iskugu hagay iyo adii xogtaas hrun ay tahay waxaa xog a tibaaxayaan in madaxweyne xasan shiikh u amray in hadii ay hrmowdo in diyaaradahaas halis ay ku galeen hawada soomaaliya oo xogta ay bixisay somalilan ay noqoto mid sax ah ay jirta khatar weyn oo ku dhex jirta hay-adda duulista rayidka qasabna ay tahay in isbeddel ballaaran la sameeyo ama baaritaanadan ciddi lugaha ayla galaan maxkamad lasoo taago oo waajibkeeda la marsiiyo cabsida ugu weyn ay jirta ayaa ah in la bixiyey koodadka cusub ay u guurtay dowlada federaalka soomaaliya maadaama gebi ahaanba ay ka guurtay habkii hawada loo maamuli jiray ee somalilan qaybta a ka aheyd toban diyaaradood ka badanna qalqal ay ku gelisay hawada dalka laba diyaaradoodna ay isku hagtay oo halis ay ku galeen inay isku dhacan sistafkan cusub ee dowladday u guurtay oo lacag fara badan ay ku baxday ayaa mid senterletka la shaqaynaya waxaana uu yahay mid la adeegsanayo hab internet ah iyada oo xogtiisa aada loo ilaaliyey toddobaadyadii lasoo dhaafay hadda se waxaa muuqata in shaksiyaad ku dhex jira hay-adda ay koodadka loo guuray iyo habka la isticmaalayo intaba u gudbiyeen somalilan qalqalqgelintana dib a u bilowday waxaa somalilan markiiuu xumaadi xiriirka kala dheeey dowlada federaalk somalia kadib heshiiska gardaradaa la gashay rasul wasaareha etoobia abi amed ay bilowday qorshe ay hawada dalka iskugu dayeso dunidaiuga gado inay tahay mid aan amni ahayn oo aan lagu duuli karin halisna ku ah badqabka diyaaradaha iyo shacabka isticmaalaya waxaana xoga qaldan ay u gudbisay diyaarado badankood laga lahaa dowlada shisheeye waxaana ay mareen habaabisay ilaa toban diyaaradood oo qaarkood ay qatar u galeen dowlada shisheeye hawadooda si qaldan ina ku galaan oo aduub a ku dhacaanintaakadib dlada somal ayaaqaaday tilaabooyin culus waxaa dhamaanba laga wareejiyey somalilan habkii iyadoo ay taqaanay ee maamulka hawada waaana loo guuray sistem cusub iyada oo diyaaradaha ka kacayiy kuwa kadegaya hargeysa laga camro hadda garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya iyadoo taasi ay jirto waxaa hadda u muuqataa in somalilan ay bilowday in ay dib u qalqalgeliso hawada waxaana soo baxaya xoga tibaaxaya in etoobia iyo sidoo kale taiwan ay ka garab siinayaan somalilan sida ay ku heli laheyd xog kasta iyo habkasta oo dawlada u guurto si qalqalgelintan ay u sii wado sikastaba baaritaanada hadda ka bilowday hay-adda duulista hawada ayaa isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta iyo tallaabooyinka dowladda federaalka soomaaliya ay qaadi doonto iyadoo shakhsiyaadka horey xogaha ugu gudbin jiray somalilan ay ahaayeen kuwa kasoo jeeda deegaanadeeda oo hay-adda ka shaqeeya badankoodse waxa ay ka carareen caasimadda dalka iyaga oo dib ugu laabta hargeysa sida maamulka madaxweyne biixi uu horey u sheegaygar madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka cararay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kadib hanjabaado culus ee uga yimid beesha hawiye iyo cabsi xooggan oo soo wajahday oo ku aadan amnigiisa maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada dooxe ee dalka qatar waxaana uu gebi ahaan bafaarujiyey caasimada dalka oo toddobaadyadii lasoo dhaafi uu ka waday dadaallo ku aadan qorshayaasha uu doonayey in lagu hor istaago wax kabedelka dastuurka iyo abaabulka kuudlad uu sidoo kale qorsheynaya inuu kula dagaalamo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud si lamid a badbaado qaranna u dhiso si looga hortago dadaalada dowladda ay ku dhamaystiraysa dastuurka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo markii dalka dib uu ugu soo laabtay kulan magaalada muqdisho ee caasimada dalka ay ku qabsadeen odayaasha dhaqanka beelaha wiye waxay u direen hanjabaado culus iyagoo sheegay in ay ka hortegi doonaan haddii uu isku dayo inuu qalqalgelin amni ka bilaabo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya amaba isaga oo ay wada xasuusan yihiin dhibaatadii caasimada uka geystay uiskuday inuu hor istaaga dadaalada dowlada ay wado do sidoo kale waxaa hanjabaado culusu diray qaar kamid a siyaasiyiinta ku jira dowlada federaalka soomaaliya oo sheegay in ay tahay maxamed cabdulaahi farmaajo in tilaabo laga qaado maadaama iyadoo ay muuqdaan dhaawacyadii boogihii uu geystay hadana inuu isku soo taagayo inuu hor istaago dadaalada dowlada aywado uuna sheegay isagu inuu dalka badbaadinayo isagoo katar u horseeday soomaaliya kuna dhoweeyey isku dhacyo iyo burbur dowladeed in mar kale dalku dib uu galo arrimahaasi oo dhan ayaa ku khasbay maxamed cabdulahi farmaajo sida xogaha soo baxay ay itibaaxayaan inuu dalka deg deg uga baxo dibna ugu laabto magaalada dooxa oo uu ku sugnaa tan iyo markii xilka madaxweynaha looga guulaystay halkaasi ayuuna mar kale hadda dib ugu laabtay oo uu ku sugan yahay sida xoguhu ay sheegayaan maxamed <muchamil> cabdulahi farmaajo sababaha kale ee uu dalka dib uga baxay waxaa ka mid ah in guuldarrooyin weyn oo siyaasadeed ay ka soo gaareen qorshayaashii uu tamaninayay inuu ku guulaysan karo oo dhan shirkii garowe oo ahaa rajadiisii ugu dambeysay ayaana ah siciid cabdulaahi deni habkii u rabay maqaam ka hooseeye siiyey kadib markii uu diiday inuu ku taageero mucaaradka in isku luuqad ay ku hadlaan isla markaana ay warmurtiyeedkii isaga iyo sheekh shariif sheekh axmed ay soo saareen ay ku midaysnaadaan deni ayaana sheegay in punctland qorshaheedu gooni u yahay isla markaana ay dowlada federaalka soomaaliya dana siyaasadeed oo kale isku hayaan maalin kadibna waxaa siciid cabdulaahi deni uu baahiyey war uga hadlayo go-aanka puntland ay ka taagan tahay waxkabedelka dastuurka dhanka kale maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa u suurtogeli weysay qorshaha uu ku dhisayey koodolad uu kula dagaalamo dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mucaaradku ay ku mideysan yihiin waxaana keliya taageero uu ka helay sheekh shariif sheekh axmed iyadoo dhammaan xubnaha kale ee mucaaradku ay diideen in ay garab istaagaan xasan cali kheyre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cosubleya dhammaan xubnaha kale ee hogaanka mucaaradka ayaa si cad uu sheegay madaxweyne farmaajo in siyaasada uu ku beegsaday marki uu joogay hogaanka dalka aysana jirin sabab hadda ay ku garab istaagi karaan haseyeeshee dhankooda ay wixii ay ku mucaarasan yihiin dowlada iyagu ka wada arinsan doonaan فرماشة سيدا سوحو كوا يه سياسة ديد وانا ميت كميدا سواواه وقوا وين اه سورت غالكا يتاين ودالك ديبو غالاب تاي اسلام مار كانا او قرشياشي او ودي اسلام مار كانا او ديبو غالاب تاي مغالا دوحا اه دالك قدر محمد عبد الله فرماشة مدحو غينو هر اه دالك وحا دور مر او شعبك سوماليات لها اللي موقالانو كباهي bartiisa gaarka ahee facebookga uu ugu sheegay in waxa socdaha ee dastuurka waxkabeddelkiisa aysan ahayn sharci oo ay yihiin in dhammaan la bedelayo dastuurka intaa kadib waxaa soo muuqday xildhibaano u abaabulan hab lamid a in farmaajo ay taageerayaan waxaase kala furfuray dowladda soomaaliya oo dadaal xooggan ku bixisay in xildhibaanada la aamisiyo isla markaana arinta waxkabeddelka dastuurka wax taageera ah farmaajo uysan u helin odayaasha dhaqanka beelaha wiye ayaa dhanka kale la sheegay in cadaadis xooggan ay saareen madaxweyne hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo ay dhankiisa u soo jeediyeen inuu ka haro farmaajo oo uusan wax siyaasada ku taageerin maadaama uu dhibaato badan beesha u geystay sidaa ay hadalkaudhigeen weli garaatifedaaan dagaal xoogan ayaa mar kale waxaa dib u uga qarxay fariisimaha ay isku harfadhiyaan ciidamada maamulka somalilan iyo kuwa sc qaatumo waxaana halkaas la soo warinayaa in jiidda hore ee guumeys iyo oog uu ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeya xoogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in weerarkaay bilaabeen ciidamada somalilan oo hubka culus ku tuuray ciidamada ecc kaatumay intaasi kadibna waxaay u ruqaansadeen dhanka deegaanka guumeys waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey qarxay dagaalka labada dhinac u dhexeeya dagaalkan oo markii dambe isku bedelay mid hubka nuucyadiisa kala duwan la ysku adeegsado ayaa xuguhu tibaaxayaan in khasaaraha ka dhashay uu yahay sadex askari o ciidamada somalilan ka geeriyooday iyo afar dhinaca ciidamada kaatumaa dhaawacase xogtiisa weli tirada rasmiga ah lama xaqiijin dagaalkan ayaa saacado kadib istaagay waxaana laga cabsi qabaa inuu furo u noqdo dagaal weyn oo dhexmara ciidamada somalilan iyo kuwa ss aatuma oo mudo sagaal bilood ka badan ku dagaalamay laascaanood sidoo kale ciidamada somalilan ayaa u ruqaansaday fariisimaha sc iyagoo sidoo kale kuwa sc ay difaacada galeen waxaana cabsi xoogan a ka jirtaa deganada labada ciidan aisku horfadhiyaan somalilan ayaa diyaarisay qorsho dagaal oo ay ku qaado magaalada laascanood iyagoo hub iyo tababar ka helaya etoobia iyo taiwan sidoo kale waxaa tababar qarsoodiah loo soo xiray ciidamo badan oo da-doodu aad ay u yaryartahay kuwaasoo in la dagaalgeliyo loogu talgalay siweynayaaisa loogu wadahayaa dagaalkan iyo sidoo kale waxaa ka dambayn doona waxaana laga digayaa in colaad mar kale halkaasi ay kasii qaraxdo iyadoo qaramada midoobey dhammaan dhinacyada arimaha biniaadinimada u dhaqhaqaaa ay usoo jeediyaan muuse biixi in xaalada la dejiyo oo dagaalo kale uusan ku qaadin laascanood waxaa muuse biixi la sheegay in sababaha ugu waaweyn udoonay inuu u weeraro fariisimaa cidamadaa taay in uu dib ugu dhigo doorashooyinka loo madlan yahay inay qabsoomaan bisha nofembar ee sannadan aadauaaaka mucaaradka ayaana ka digaya in xilligan dagaalla uu bilaabo muuse biixi taasi oo dib-udhac ku keeni karta doorashooyinka mucaaradka dhankooda waxay diyaarsadeen hub culus iyagoo kadigay in doorashooyin dib udhac u yimaada iyaguna tillaabo culus qaadi doonaan muuse biixina aysan ka aqbali doonin in hogaanka maamulkauu iska sii joogo si kastaba dhaqdhaqaaqyada hadda kasoo cusboonaaday fariisimaha s c kaatumo iyo ciidamada somalilan ayaa xaalada sii adkeyn kara waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii xoogeystaan oo fariisimo kale ay kusii baahan ugu dambeyntiina dowlada turkiga ayaa waxaa magaalada muqdisho e usoo dirtay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xukuumadeeda kuwaasi oo qaabilsan dhaqaajinta iyo sidoo kale fulinta heshiiskii ay wadagalaan somaaliya io turkiga ee difaaca عبناهن لصود رئي مقدشة سو جاره وحكم ذا سفير كعسوب يا ترك وقصة مجعابي الصومالية يحب ناس راكيل أو هلي كوا سو دولة كلها ضلي سيدي عيدا مدرس وهذا كسر رقان سدي لوسو لوس ودوين لها رئيس الوزراء حكومة الصومالية حمسة عبد البراء أي حافز كي سكوقة بلين مانت سفير كعسوب يا ترك وقفر يا الصومالية وأي كوا ذا الرماها مهم كاه لبده ودل إيه شيز كفلنتي قرال كوبان وكسو بحيحة فيسكي ريسلو سيراء الصومالية وحال xaafiiska waxaan ku qaabilyay safiirka cusub ee jamhuuriyadda turkiga u fadhiya soomaaliya oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha cusub waxau ugu hambalieyey n mas-uuliyadda loo soo igmaday isagoo sheegay in turkiga uu yahay walaal dhab ah oo soomaaliya ay leedahay islamarkaana xilliyo adag soo garab istaagay danjiraha waxa uu usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha in turkiga uu doonayo in hadda dalka ay gudaha usoo galaan ciidamo fara badan oo u diyaariyey inay fuliyaan heshiiskai difaaca ee ay wada seexdeen labada dowladood waxaana horay indhaindhaan ugu sameeyey turkigu goobaha muhiimka ay tahay ciidamadaas inay degaan haddase waxaa la doonayaa in dalka si rasmi ah gudihiisa loo keeno si qorshayaashi lagu heshiiyey ay u fuliyaan ciidamada difaaca turkiga ayaa lagu wadaa inay degaan xeebaha gobolada waqooyi iyo sidoo kale marinada muhiimka ah si ay ugu ilaaliyaan soomaaliya isla markaana uga hor istaagaan danaha shisheeya i duulamada dalalka caalamka uga imaan kara heshiiska soomaaliya ee la gashay dowlada turkiga oo ku su-aaday xili muhiim ah waxaa uu soo afjaray damaca dawlada ethoobiya oo qorsheynaysayin duulaan adag ay ku soo qaado biyaha soomaaliya si awood ay ugu qaadato qayb ka mid ah biyaha dalkeenna hooyo kadib heshiiskai gardarada ahaa ee muusabixuu u saxeixay waxaana xukuumadda addisababa ay ku qasbanaatay kadib markii heshiiskan ay gashay dowlada soomaaliya in wadahadallo ay ka dalbato madaxweyne xasan sheikh maxamuud yar in raiisul wasaar abi axmed uu ku dhawaaqo inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo heshiiskaula galay muusabiixi abaabulka kulan xasan sheekh iyo abiy axmed la iskugu keenayo ayaana ka socda magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya iyadoo u la sugayo inta abi axmed uu ka tanaasulayo heshiiskaas gardarada ah kadibna waxaa la qorsheynayaa inay kulmaan madaxweyne xasan shekh maxmuud iyo isaga oo la dejiyey xiisadda labada dowladood oo meeshai ugu xumeed gaartay kadib heshiiskaas iyo duulaanka qaawan ee madax banaanida dalkeena ethoobiya ay ku soo qaaday guud ahaan intaasan kusoo gaban gabaynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda daawad hadday taa markii ugu horreysay ay janalkaas soo booqatan ugu soo biir sabskaraabha oo sii sheergara saaxiibo badan si uu gaaro tan iyo kulanti dambe amaanall